taliyaha qaybta booliiska gobolka bari cabdixakiin xuseen yuusuf oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada boosaas ee xarunta gobolka bari waxa uu saxaafadda u sheegay inay heegan buuxa geliyeen ciidamada ammaanka taliyuhu waxa uu dadweynaha gobolka bari ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidanka saxaafadda waxaan halkan ugu yeernay saaka inaannu u sheegno gobolka iyo degmada boosaas gaar ahaan boosaaso degmada boosaaso shaqa jirta ciidamadu waxay qabanayaan howlgal bay ku jireen ilaa carmo ilaa iyo meesha la yiraa inta gobolkayagu ku eg yahay oo laamiga ah shaqaa laga qabanayaa waxaanu marka u sheegaynaa dadka inay ciidanka la shaqeeyaan ciidanku waa ciidankoodii waa wiilashoodii waa walaalahood waa ehelkood shaqada ay qabanayaan habeen iyo maalin usoo jeedaani waa mid ayaga dan ugu jidho ee wax danaho ayagu ay kaliyihiin oo gooniya ma jidho cadowgooda iyo dhibta cidda ku wada iyo nabadgelyadooda iyo jiritaankooday ka shaqeynayaan inay sidaa u gartaan baa la rabaa dadweynuhu oo ay dadkooda la shaqeeyaan waxaan kaloo rabnaa dadku inay damiirkooda iyo caqligooda iyo garashadooda soo celiyaan dalka cadowgaa ku jire ay la socdaan oo dadka inta qaadataan ay u soo sheegaan hay-adaha amniga oo ay booliskii iyo c i d-dii iyo nabad sugudii iyo hay-adihii amniga iyaguna ay wax ka noqdaan wixii ay tuumaan wixii ay dareemaan indhahooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda waa inay furaan si feejigan waa inay u noolaadaan taliyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay jiraan dhallinyaro dhibaato ku haya ammaanka magaalada boosaaso ayaantan ciyaal yaryar oo shido badan oo iscayrsanaya oo isbaarooyin dhiganaya oo iyagu isdhibaataynaya dalkana dhibaataynaya amnigana dhibaataynaya meheradahana dhibaataynaya dadweynihiina dhibaataynaya ayaa jira waxay u badan yihiin dadkaasi dadka ay dhaleen dadka ganacsatada ah wadaadada dadka macnaha kule magaalada odayaasha dhammaantood intaasay u badan yihiin waxaanu leenahay marka odayaalow hoyooyinow baalkii aqoonyahanow culumaudidow isimow ummaddeenna aynu inta qaadanno uga digno waxa xun guddoomiye ku-xigeenka gobolka bari axmed cabdulaahi ciro oo shirkiisa jaraa'id ku weheliya taliyaha waxa uu yidhi waxaan kaloo idiin sheegayaa ayaamahan waxaa nala joogta puntland wafuud madaxweyne federaalka jooga waxaa laga yaabaa inuu halkan yimaado waxaa laga yaabaa waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo dhammaan bulshada reer boosaasood ama bulshada gobolka bari laga bilaabo carmo uu kusoo hormarayo ilaa boosaaso waxaan ugu jiraa diyaar garow weyn inaan soo dhoweyno inaan hadday ilaahid maayo tusno shucuurta gobolka bari iyadoo puntland oo dhanba ay hadday ilaahid maayo soo dhoweysay madaxweynaha inaan si gaar ah oo hadday ilaahid maayo ka duwan sida caasimada loogu soo dhoweeyey inaan uga soo dhoweyno inaan diyaar unahay gobolka bari yacquub casheye wararka telefishinka ariel magaalada boosaas ee xarunta gobolka bari